maanta waxa ku ballansantiin afar wareed oo inuu sameeyo bar sabka arinkaasi maxaa ka jira inuu arinka hadii dad Soomaaliyeena ma dhigi kari afar laaluushay aad hayaani mid laaluushay inuu yahay oo maartay hawl aan ka soo fuliin uu yahay waana lagu kala qaybsan yahay marba tagi rabaan barna ma tagi rabaan dadna uma arkaanba maanta baahida taalo dadweynihii dad qof maskiin oo biyo la'aan ah afur la'aan ah hadana meel hotel weyn inaa lacagta ku bixiso oo dhado afuran ruux uu tagayna waa laga fiican yahay waxa fiicnaan lahayd hadii oo wada hadal jiro baarlamaankan gabanaha uu u furan yahay markasaba state of the county address ala rabaa inuu ka bixiyo sanad kastaba baarlamaanka la furo had maan hore baarlamaanka markaan furnay ilaa hadda samu imaanin muu bixinin haddii uu lillaahinimo ka taho wada hadal dhab ah inay afur iyo waxaad la sugay maxaas yeelay afur markii laga baxo taraawixii iyo waxbaad ku diyaarinay wada hadal meeshaad guud kama soo baxo waxaa fiicnaan lahayd inuu baarlamaanka noogu yeero ama uu noogu yeero xafiiskiisa salaadii laba saac intaan galno ilaa 12 aan ku jirno aan kasoo baxno wixii nidaam oo roadmap la dhahay aan kasoo dhalinno laakiin haddaba afur noqoto mandaasi korkiis lagu qarar xalli rabo intija inay kasoo bixi ma arkin waxaanan ka dareemahay inay laaluush taho oo maaragtay baarlamaanka midoobay uu lagu kala qaybin rabo anigana dadka ka hor imaatan aan ku jira waxaan ka qabaa wankii jirargey qadar dheecanaan male aan ka xiranne marka ilaahay noo gargaaro ma leena laakiin maamulka Garissa County qalad badanaa ka jira waa afur lagu sixi karo ma oho afurkana laaluush baan u arkaa mudane cadow maxaa arrimaha laaluushka ah ka wadaa afurinto waxaan ka wadaa baarlamaanka qaab loo wajaho badanaa iska jirtaa markii aan hadda olola bilaabnay oo dadweyne cabashadooda ay badatay annagana aan aragnay inaan ceebaysanno iyo la xisaabtan ay imaatay waan isla hadalnay annagana taa in mar aan afur hagaajisanay oon ku wada hadlaynay maalinkii sabtidii waxaanan ballan ku qaadnay dowladda in wax loo dhimin oo laakiin lala shaqeeyo shaqadana ay taho xisaabtanka la ogaado isbitaalkii ku yaallo buul iftiin maxaa yaalla kii galbeed ku yaallo maxaa yaalla kii huluuqa ku yaallo maxaa yaalla waddadii huluuqo see u jirtaa biyihii huluuqo noocmaa wey maqli xoolo xanaaneynta huluuqo see way tii madoogaasha see way tii dhaadhaab see way ma maqli marka taas igaan bilaabnay wax kala jaba oo maaragtay baarlamaan oo divide and rule politics iyo siyaasa xuna maaragtay aan la bilaabay invitation card aan arkayna oo lasoo diray oo laleeyo noo imaada afur wax laga hadli rabana aanan jirin because waxaa fiicnayd qofka iguu wax kuu soo diray baarlamaankan rabaa engagement toos oo details inaan la sameeyo speaker meeshan uu weyn lala soo hadlo copy la siiyo of the agendas laga hadli rabo marka laakiin afur qaali ma sawir ila gal igu sawir aan ka wadaa afurka laalooshka aan kuu sheegahayo oo la rabo members qaarkood inay maaragtay dan shaqsiyan oo lagu aamusiyo marka waxaa ay dowladda sameysaa mar alla mar aan olola bilaabno hadda maalinkii committeeda health caafimaadka ay baxayeen isbitaalka aadayeen niman walaalaheyga kulli eegaya hataa sheegi karaan oo lillaahinimo haddaa loo hadlo dad uu shaqsiyan barasaabka la soo hadlaya jirtaa uu dhahay baha tegina meesha adi maxaa ka dooni annagana waxaan u rabnay baahidii tolka in la soo ogaado wixii ka jiro oo dowladdana saxdo dhib ma aha waxaan waa cillad jirto lacagna waad haysiin saxa intaas un wey marka markii wax la bilaabo olola dadaa wax la siini waa aragtay mar oo aniga baarlamaan mbga ijaara ka hadalnay ijaara isbitaal niman lacag la soo siisiya ku leeyihin afar ambulance aa noo taalla waakiin dhahay garsaha meesha yaallaagna ambulance noqonaya markii anaga kasoo tagno daawaa lasoo duubay oo laleeyay waatan daawa lala geeyey daawada aniga mbga ma isticmaal rabo dadkii ngool ku ugu tagnay oo annaga hataa lacag siinay daawo lagu soo gadanay yaa u baahan stor uma baahno meel kale uma baahno marka wacdin waxaan waa afar kuxi unqulahay waa laalooys inay dad lagu aamusiin rabo oo maaragtay wax lagu damin rabo baan ka waday uun saasaan oo ogala jeeda